sidee wax u jiraan maamulkii Hargeysa afkii baa joogda gabay ilaa iyo hadda lagama hayo wax jawaab ah oo ku saabsan qodobadii ka soo baxay shirkii beelaha dhulbahante iyo faqashini ay ku diideen maamulka Hargeysa madaxtooyadii maamulkaasi ee fadhigeedu Hargeysa ahaa jahawareen ayaa ka dhex jira Muuse Biixi Cabdi ayaa garan la wax alla iyo wuxuu kaga jawaabo qodobadii wadna xarunka ku riday ee ka soo baxay shirkaas waxa uu ka argagaxay isku duubnida dhulbahante waxaa shaqayn waayay laaluushkii uu doonayay inuu ku kala furfuro hoggaanka dhaqanka siyaasiyiinta dhalinyarada waxgaradka beeshii dhulbahante waxaan kusoo gudbi doonaa xaalad xasaasi ah oo arrintaa ku saabsan fadlan muuqaalka markuu kusoo gaaro sii sheegree saacadihii ugu dambeeyay waxaa xoogaystay kala shaki ciidanka maamulka Hargeysa qaasatan ciidamadii beesha Isaaq ayagiibaa isdilaya maxay tahay kala shakiga sidee wax u jiraan waxaan kusoo gudbi doonaa warbixin xasaasi oo arrintaa ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya si jilicsan ayay uga hadashay xasuuqa dhulbahante lagu hayo waxa ay laba jeer dowladdu ka jawaab celisay arrinta la saxarood laakiin ma noqon si ay shacabka Soomaaliyeedna ku qanacsan yihiin beesha dhulbahantana ay raalli ka tahay maxaa ku kalifay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrinta la saxarood uu ka dhigo arrin iska caadi ah waxaan kusoo gudbi doonaa culayska dowladdu ay ka baqayso hadday dhulbahante garab siiso waa warbixin xiiso leh wax badan oo arrintaa ku saabsan ka shifi doonaa soo dhawaada muuqaalka sheekrey hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa seefta gasha kala baxay wuxuu sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la timid nidaam aan waafaqsanayn federaalka shirkii Muqdisho ka dhacay December sanadkii tagay oo ay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay yeesheen marnaba aysan cuntumayn siyaasadda Puntland hoggaanka uu asaga hogaaminayo shacabka ku abtirsada deegaanada haddaba waxaan kusoo gudbi doonaa arrinta u dhaxaysa dowladda dhexe iyo Saciid Dani barnaamijka intuu socdana waan ku iftiimi doonaa warbixino aan dulduleeladaasi dadka Soomaaliyeed aan ka tusi doono arrimo badan oo muhiim ah una baahan ummaddu inay wax badan ka ogaato soo dhawow muuqaalkan waxaad ka daawanaysaa Facebooka page Cabdullaahi Balwaan ciwaanka aan TikTok ku leeyahay Cabdullaahi Balwaan barnaamijkan haddaad TikTok ka daawanayso isagoo faahfaahsan page Cabdullaahi Balwaan baad kala socon kartaa ciwaankana waxaan ku qabtaa doodaha markastana halkan ayay saaxiibada igala jaan qaadaan saaxiibada TikTok iga daawanaya waan salaamayaa inta iga daawanaysa Facebooka page Cabdullaahi Balwaan waxaan idin leeyahay u diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan idin soo gudbiyo anigoo Cabdullaahi Balwaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa laba jeer si jilicsan uga hadlay xasuuqa dhulbahante lagu hayo oo ay maamulka Hargeysa caadeysteen hadda waa xasuuq isirnacayb ah madaxweynuhu dad wata calanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo Soomaalidiid ayaa moodaa inuu carabka xoogaa u jilcinayo Soomaalidiidkii isla markaana uunan si dhaba oo muuqato uunan ugu hiilin walaalaha dhulbahante oo dhibaatada xoog leh ay kala kulmayaan maamulka Hargeysa dowladda federaalka Soomaaliya maxaa ku kalifay inay si jilicsan arrintaas uga hadasho madaxweynuhu muxuu ka baqday qabaa waxaan kusoo gudbi doonaa siyaasadda madaxtooyada ee salka ku leh arrinta dhulbahante si fiican u dhegeyso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u hiiliyo maamulkan ka hiiliyo maamulka Soomaalidiidka u hiiliyo walaalaha dhulbahante ee Soomaalinimada ku weyn tahay aad ayuu u doonayaa laakiin waxaa haysta laba taran mid oo xildhibaanada matala Somaliland ama matala gobolada waqooyi ee Soomaaliya tiradoodu waa 240 waxay madaxtooyada ugu hanjabeen haddii dowladdu ay u jilicsanaato dhanka dhulbahante in mooshinada ay qayb ka qaadan doonaan oo ay soo safan doonaan mooshinada lidka ku ah dowladda madaxweynaha waxaa loogu hanjabay 240 xildhibaan oo reer waqooyi ah Puntland oo wax abaala aynan madaxtooyada xilligan ay kala dhaxeeyeen Saciid Dani iyo Xasan Sheekh ay kala boodeen Cabdicasiis lafta gareen iyo Xasan Sheekh oo isku wanaagsanayn siyaasiyiin kale oo gabar gaaban ugu fadhiya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii la isku dardaro waxaa imaanaya mooshinno gilgila siyaasadda madaxtooyada Soomaaliya dowladdii dhulbahante la xasuuqayo iyo mooshin baa labada dhinac ka kala taagan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa inuu mooshinkaasi ka baqayo oo xildhibaanada reer waqooyiga ay u hanjabeen sidaa darteed arrintii cadaaladda iyo Soomaalinimada aan ka sugaynay Xasan Sheekh isagoo mooshinka baqaya ayuu maanta xoogaa u carab laalaadinaya maamulka Soomaalidiidka ah ee fadhigoodu yahay Hargeysa marka dowladda waxaa leeyahay mooshin cabsi aad ka qabtaan dadkiina Soomaaliyeed ha kalsoonidooda ha luminina
inkastoo kalsooni ballaaran hadda dowladda dhexe iyo shacabkaba aysan dhex oolin oo maanta dowladdu aynan kalsooni shacab aynan haysan marka laga soo tago nidaamka la dagaalanka argagixisada waxaan leeyahay madaxweyne xasan sheekh maxamuudow wallaahi soomaali weyn oo idin baa wada dhulbahanta ah haddii arrintaadu ay sidan kusii socoto cabsida aad ka qabta mooshin inaad maanta dhulbahanta ka hiiliso anigu qarin maayo mana qarin karo mana u fadhiya halkan in aan wax qariyo marka madaxweyne si ay wax u toosaan soomaalinimada taageer si ay wax u toosaan soomaali diidka diid wixii kusoo kordha marxaladda madaxtooyada oo buushinka baqaysa dhulbahanta ka hiilinaysa barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbi doonaa saciid cabdilaahi dani ayaa seefta ka shakala baxay wuxuu yidhi dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxay wadataa nidaam aan waafaqsanayn federaalkii lagu heshiiyey waxaan soo gudbi doonaa arrinta saciid cabdilaahi dani uu ka hadlay xalay waxaan iftiimi doonaa waxyaabaha arrintaasi ka jira waxaan dul istaagi doonaa arrin xasaasi ah oo u dhexeeya saciid dani iyo xasan sheekh maxamuud balse maamulkii hargeysa aaway waxaan islahaa qodobadii ka soo baxay shirkii dhulbahante iyo faqashini bay kasoo jawaabi doonaan waxaan islahaa saacada gudahood jawaab ayaad maqli doontaan ilaa iyo hadda wax jawaaba ay maamulka hargeysa ka bixiyeen arrinta go-aanadii laascaanood ay ka gaareen hargeysa oo lagu yiri ka baxa dhulkan maxaa dhacay jahawareerka madaxtooyada hargeysa ka jiraan idinla wadaagaya muuse biixi cabdi wuxuu jahawareer ka qaaday isku duubnida dhulbahante laaluushkii horgallada shaqayn waayey isku dirmadii beeraha ayaa dhaqaaqa waayey walaalaha jaamac siyaad baa iska diiday inay dadkooda xasuuqaan dhulbahanta waa aqliyaystay dhulbahantihii shalay ma aha dhulbahantihii shalay ma aha waa dhulbahante diidan in maanta ummadooda lagu hor dhibaateeyo horgalkii mahad cambaashe wuxuu leeyahay ciidan uu ka haysto dhulbahante wax kala furfuraa la waayey dhalinyaradii shalay lacagaha lagu jahawareerinayay aqliyaystay daarood baa midoobay odaygii muuse biixi cabdi ah oo isku diri jiray majarteen iyo dhulbahante cuqdad kale dhex dhigi jiray dhulbahante iyo ogaadeen isku diri jiray warsingeli iyo dhulbahante maanta wuxuu arkaa daarood mid ah mareexaan dhulbahante la socda ogaadeen dhulbahante la socda majarteen dhulbahante la socda warsingeli dhulbahante la socda dee waa cabsi ayaa u bareeri kara daarood midaysan dee waxa weeye dhulgeliinu ku noqonaya siyaasad kasta oo soconaysa cidan lama fara gashto hadday markuu midoobaan allow sahla muraaxaalku sidii hore ma noqonayo madaxtooyadii jahwareerka haysta wax jawaaba lagama hayo ciidan u howlgalo maanta dhulbahante tagoo dadka dila isaaq ma qabo awood isaaqna intaa ma gaarsiisano isaaq midaysan oo muuse biixi u hayana ma jiro maanta muuse biixi cabdi isaaqii waa kasoo horjeedaa waxa weeye jufo kastoo maanta ka soo hartay maamulkii hargeysa oo markii hore damacu ahaa in somalilan ay noqoto oo dhul madax bannaan uu noqdo maanta waa sii kala furfurmaya marka ma sahlana inuu muuse biixi cabdi uu ku degdego mowqif ay dhulbahanta ku midaysan yihiin hadalkii garaad jaamac garaad ismaaciil ee xalay aan baahiyey dhulgariib buu ku riday madaxtooyadii hargeysa xaalku wuxuu marayaa allow sahla mura ma sahlana inay wax jawaaba ka bixiyaan go-aan dhulbahante go-aan midaysan oo reer laascaanood ah annaguna kama daari doono markasta fashilkoodaan bannaanka keeni doonaaye dhulbahanta nabad diyaaro u yahay haddii la diidana dagaal diyaaro u yahay war lama qariyo war la qariyana meeshaan ma yaallo hadday xabad naqatana dhulbahanta waa dagaalamaya hadday siyaasad naqatana waa iska qabanaya hadday dhaqan noqotona soo majeystayaal garaad jaamac garaad ismaaciil u hogaaminayo garaadadii ah ayaa hor taagan mowqif kasta oo lid ku ah walaalaha dhulbahante marka muuse biixiyo kolleyba godkaaga biyo kugu soo galeen meeshaad ku dambaysana waa soo gudbi doonaa saacadihii dambe waxaa xoogaystay kala shaki u dhaxeeya ciidankii maamulka hargeysa gaar ahaan isaaqii wada socday tafaraaro ciidankii kala shaki maxay tahay sababto saacadihii ugu dambeeyey rasaasaa laga maqlayaa xerooyin ay ku sugnaayeen duleedyada magaalada laascaanood arrimaha la yaab kale waxa weeye in xalay ay keligood dagaalamayeen saacadihii dambe ee xalay ayagaa risaas baaba isaga dhigay maxay tahay sababta habar jeclo waxay diiday mowqifkan hargeysa ka socda ciidankii habar jeclana waxay ogaadeen sida maanta dhulbahanto loo dilayo in hargeysa ama maamulka muuse biixi cabdi korneylkan wareeray inuu habar jeclana saas u toogalay korneylka wareersan ee dhiigacabka ah
إنه ما أنت سيدو ربانتو دلو يهبر جعل ردلك وحيابر جعل أقادين قرشها كورنيل موسى بيحي إن يهي إن هبر جعل دل الدش والصعار وح أينن جيلنا لا يرهد واقع الشام لا يرهد حسوق قرن ربانتو هبر جعل كذا بيسا هبر جعل ويسكتينه لما أسكري وبيشا سوق الشيء أي دمعين مامولك كورنيل كوريري موسى بيحي عبدي وحال الله قاضي لبدا سي أسكري وحال دمعين إن لحلو هبر جعل قري عالدي بيكسوق الباديين بل يردو دي إدلا بريا يومها هبر جعل سيفتا قشا وبحسن وحينا موقف كودي كو عديين إن أين الربحان تدمر حبتكو هنين وعيدا كيف فرمها جوغي وحن كهاليو وعيدا كي أمامو كهرقيسة أسكوها ليني نحذو دي بيكا نحصعطها حالي لما ويرين عيدا كي دي بحرين تلاس عرض بأينا آبي عيدا كي SSC ما ويرين أيجي با حالي سا اسكوباب إني هبر جعلنا وحا أي صوب بدباديين دالي يردي لدوري إن دنبي أينن جلين دوشا وصارو كلا شكي عيدا كا كلا جبك مامو كي أسرن توحن كوزو بدونا برنامج هذا صوصو لحدو الله إدمو بلوان رنتو إدمو أما إيقونا أما إيقو جعلو من نمدا الصومالي وين عيد أن أغهي بسرية مرة صوماليا من نمدا إذا إنان كهلنا ومقدس إنان أريغا أخي اللي يرير لاس عارضنا والله تحت كمان نقوم كرو ضد لحسوقيو ضد لجا قردريه إيا ضد إبكاس الكيسري إنان تحت كمان نقدرها إيجا سوغين سيقاون أو أنقم بشلهين بابو بانتو أغير تاقرين سو نوانا ويهي مدحوينها مامور كبوتلان سعيد عبد الله الدريبة حالي قطبات سنة قريدي ساقو سابسان مرحبا أي مددي وشوغي بوتلان وبهضي أهرمات دور أهو بوتلان وقبتي وقت بدر هذا قليل مايو hadalka aan ka soo qaadanayo wuxuu yiri madaxweyne xasan sheekh maxamuud dawladdiisu waxay si hoos u wadataa in ay burburiso hoos u dhigto awoodihii maamulka goboleedyada nidaamkii federaalka lagu heshiiyey wixii ka dambeeyay 1991 xasan sheekh maxamuud arrintaasi diyaar u ah wuxuu yiri Puntland ma aqbali doonto isagoo hadalka u dhigay in ay dhegeysato mowqif aan shalayba ka dooranay xabad sidoo asaga hadalka u dhigay wuxuu yiri Puntland xabaday ka dooratay go'aanku maanta xasan sheekh maxamuud uu wato wuxuu yiri maalmaha nagu soo aadan waxaanu soo saari doonaa laba qodob ay dawladdu dabacsan tahay in aynu mowqifkeena cadeyno marnaba aynan dhicin Puntland inay ka heebaysato mowqifka dastuurka dalka سعيد باسيفتي كشكل بحي حالك يسقي حسن شيخ محمودنا وسيد الفقارية وهي كسر قدام الحالات بوتشلان هي مدحتوية مقتشرة برنامج الصوص وضعية كوبسو بالبيتورة والله يدمو إيش كوحي مركز تبع بيتك عبد الله بروان إيش كوحي مروان بابا بيتك عبد الله بروان سيد الله صوته مرحلة ضحى وطبيعية سيدوك إيش كوحي عنوان كان كله يحيي تيك توكا إلا يرهدو إصلاح عبد الله بروان إصلاح عبد الله بروان دول الحين سنة أيام كوكبتها عنوان كاس إن شاء الله وحبضنا وكسو برنيقا اسم البرنامج جديد إن هالكاس وقت كدعوة كتا أفرف وحنا هايوري سوق بيحطها قرصون فضل عليك الشقديد هاي ويف انت البرنامج كان من ذا بدو كوكو بيتو نبت قليل